xubno ka mid ah fanaaniinta ka caan baxday dhammaan bagayga ay degaan dadka ku hadla afka Soomaaliga ah ee xidigaha geeska ayaa waraysi khaas oo ay siiyeen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan dalka Kenya waxa ay si gaar ah ugu mahad celiyeen dhammaan taageerayaashooda ku sugan dalkan Kenya gaar ahaanna dadweynihii sida gaarka ah ugu soo dhaweeyay magaalada Nairobi xubnahaasi oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Bakaal Ciro Cabdiraxmaan Caydiid Oday Xamda Kuwiin iyo sidoo kale Nimcaan Hilaac ayaa iyagoo hambaliyadaasi ugu mahad celinaya dadweynihii ku soo dhaweeyay magaalada Nairobi waxa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan marka hore waxaan salaamaynaa anagoo ah xidiga geeska dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha waxaan ku suganahay magaalada Nairobi waxaan aad ugu mahad celinaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee ku nool magaalada Nairobi waa shacbi aad badan sida fiican ay sharafta leh noo soo dhaweeyeen ayaan ugu mahad celinaa anagoo socdaalkayga aan Nairobi u daaran yahay ama uu yahay inaan ku dhigno showyo aanu kula qayb qaadanayno faaniskayaga si aan u qancino marka hore waxaan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan gaar ahaan reer Nairobi waa runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalinka iyo visitkan ku imid Nairobi anigoo ujeedadu ay tahay inaan ku dhigno show aad iyo aad u ballaaran anagoo kula qayb qaadanayna taageerayaasha qaar ee ku sugan Nairobi anigoo aan halka sii bidnay walaasha Axmed insha Allah waxaan leeyahay si xumada caawin doona bismillahir rahmanir rahim assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waxaan ku suganahay Nairobi waxaan qaban qaadanaynaa barnaamij aad u ballaaran oo faniskayga iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed baan ku qancin doono anagoo Nairobi oo kaliya ku koobnaan laakiin baalaan u dhaafi doono dhammaan taageerayaashayda iyo faniskayga nagu soo dhaweeyay sida ballaaran aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo igu horeyso Aamina